sawirro laga soo qaaday lamaane aroos ah oo dhex fadhiya digsi weyn oo dul sabeynaya biyaha daadadka ah ee wadooyinka ku fatahay ee koonfurta Hindiya ayaa niyad u dhisay dadka gobolkaasi oo ay saameeyeen musiibooyinka ka dhashay roobabka mahiigaanka ah. Waxay u egtahay inaysan jirin wax caqabad ah oo lamaanahan kor istaagi karay xafladooda arooska, xataa daadadka daran ee ku dhuftay tuuladooda Akash iyo Ashwariya waxaa ka go'onayd inaysan ka baaqanin maalinta weyn ee arooskooda oo ka dhacayay xaafadda Talaafadi ee ka tirsan gobolka Kerala. Muqaalada lamaanaha oo labadooda ah shaqaale caafimaad ayaa si weyn loogu faafiyay baraha bulshada, waxaana la arkayaa iyagoo adeegsanaya digsi ay dooni ka dhigayaan. Roobabka mahiigaanka ah ee ka da'ay gobolka Kerala ayaa sababay fatahaado waaweyn halka meelaha qaarna uu dhulka go'ay. Wabiyada ayaa qarka jabsaday, buundooyinka iyo wadooyinka waxay noqdeen kuwo ay biyaha cagta mariyeen. Meelaha qaar waxaa go'doon galay magaalooyinka iyo xaafado dhan. Goobta uu ka dhacay arooska Akash iyo Ashwariya oo ah macbad yar oo ku yaalla Talaafadi ayay sidoo kale daadad ku saameeyeen. Lamaanahan ayaa digsiga weyn kasoo ergaday xarun kale oo ku taalla isla deegaanka. Waxa ayna codsadeen in lagu caawiyo sidii ay biyaha ugu dhaqaajin lahaayeen doontooda macmalka ah ee ka samaysan digsiga cuntada lagu kariyo. Waxaa muuqaalada laga arkayaa rag lamaanaha ku riixaya digsiga ay dhex fadhiyaan xilli ay ku wareejinayeen wadooyinka si ay arooskooda u galbiyaan. Arooskan cusub ayaa sheegay in markii hore ay qorsheeyeen inay samaystaan munaasabad iska yar oo ay kasoo qayb galaan dad kooban oo ka mid ah xubnaha qoyskooda, balse hadalhaynta ka dhalatay arooskooda iyo muuqaalada faafay ayay u arkaan mid aad u xiiso geliyay arooskooda, sababna u noqotay in laga ogaado meelo badan oo ka mid a caalamka. Akash ayaa sheegay in isaga iyo gabadha uu guursaday ay maalinta arooskooda qorsheeyeen muddo ka hor, sidaas awgeedna aysan doonin inay dib u sii dhigaan. Waxa uu intaasi ku daray inay ku adkaysteen fulinta arooskooda maadaama aysan ogeyn waxa kale ee dhici kara. Mar uu ka hadlayay digsiga ay doonida ka dhigteen ayuu sheegay inuu ahaa waxa kaliya ay samayn kareen maadaama ay hawshu ahayd mid degdeg ah.